ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ka dhaha furay shir wadatashi oo ku aadan sidii ay wasaaradaha arrimaha dastuurka iyo gudaha iyo gudiga qusay arrimaha doorashooyinka ay uga wada shaqeyn lahaayeen dhaqangelinta doorasho ka dhacda soomaaliya sanadda 2020-ka wariyahayaga nasra bashiir cali ayaa ka warramaysa waqtigii waxaa la soo gaaray su-aalaha adag laga jawaabi lahaa si mustaqbal wanaagsan loogu sameeyo ummadda soomaaliya shirkan wadatashiga ayaa looga arrinsanayaa dejinta qorshe howleedka dhaqangelinta higsiga doorashooyinka 2020 taasoo ay si wada jir ah u wada shaqeynayaan wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda dastuurka iyo gudiyada ay qusayso iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu kor joogteynaya howlahaasi shirkan oo socon doona muddo 3 sano ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda maamul goboleedyada gudiga doorashooyinka aqoonyahanno iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka waxayna si weyn uga doodi doonaan hannaanka ugu wanaagsan ee lagu dhaqangeli karo go'aankii ka soo baxay shirka golaha amniga qaranka ee bishii Juun ay ku yeesheen magaalada Baydhabo taasoo ahayd in dalka sanadka 2020 ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah shirkan talooyinka ka soo baxay ayaa loo gudbin doonaa guddoomiyaha xukuumadda ee tubta siyaasadda loo dhan yahay kaa looga hadlo arrimaha siyaasadda federaalaynta iyo dib uugista dastuurka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda ayaa si wada jir ah u sharaxay hadafka laga leeyahay qorshaha ay ku wada shaqeynayaan wasaaradda dastuurka iyo arrimaha gudaha qodob hooseeya doorashada iyo qodob hooseeya wadaagga khayraadka labadaas qodob waxay xuseyn doonaan arrimaha doorashada iyo arrimaha dib u eegista dastuurka dadku ashqooyinkooda waa isku seeyaan waxaa suurowda haddii hay-ad dib u dhac galo inay hay-ad kale ama laba kale ama saddex kale ay dib u dhacaas saameeyo waa wadanka federaalisationkiisa in la dhamaystiraa in dastuurka dib u eegista la dhamaystiraa in election qof iyo cod ah la gaaraa 2020 shirka ayaa intuu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa caqabadaha ku xeeran in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod sanadka 2020 ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana cadeeyay in dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay in talada dalka loo celiyo shacabka Soomaaliyeed 2020 ay dhacayso doorasho ay ku soo xushaan hoggaamiyashooda dawladda madaxweynuhu Farmaajo hoggaaminayo waxaan naga go'an inaan ka shaqeyno wadankan in laga gudbo wixii la ahaan jiray waxaan naga go'an wadanka inaan loo fiirin sida uu ahaan jiray ama sida uu yahay laakiin indhaha lagu fiirinayo dalkan ay noqoto sida uu ahaan karo mustaqbalka wadankan sida uu ahaan karo cidda u sawiri lahaydna waa dadka halkan fadhiya sida wadankani uu ahaan karo waxay ku xirantaa marka nidaamyo noocee ah ayaan yeelanayna wadankan inuu doorasho gaaro in qabyaaladda iyo qabiilka asxaab siyaasadeed lagu bedelo in qofku uu xisbi matalo ama siyaasad ama aaraa dadka iyo ummadda soomaaliyeed iyo dalka lagu hagaajinayo inuu matalo in qofka soomaaliyeed uu ku khasban yahay oo madax noqonaya inay shacabku la xisaabtamaan mustaqbalka dadka soomaaliyeed sida awoodda iyaga gacantooda lagu soo celin lahaa sida 2020-ka haddii la yiraahdo wadanku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayro oo shirka furay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha shirka in talooyinka ka soo baxa shirkan ay noqon doonaan kuwa saameynaya masiirka ummadda soomaaliyeed boqolaalka sane ee soo socota sidaa daraaddeedna looga baahan yahay ka qaybgalayaasha in doodooda ay ku saleeyaan soomaalinimo howshaas ugu timaadeen waxay tahay howl ka turjumaysa boqolka sano 200-300 oo sano oo soo socda waa buddigii qarannimada soomaaliyeed waa mustaqbalka ummadda soomaaliyeed ku dhawaad 30 sano ayuu qarankeennu ka caafufay mar walbana waxaan dooranaynay inaan wax ku xallinno xalku meelgaara maadaama xalka ku meelgaarka aan ku khasbanayn xaaladda aan ku jirnaa awgeed mararka qaarkoodna ay ahayd
إن لبالية حل سحار اللوبي هذا وعن سوق قرني إن الإنسان سكور نمادنا رقية دومر اللي يري وايل تاجري فقير كل جن إن الإنسان سنة ما أنه أنكول هذا الله سيدي عن بقلال كسنة غصة عطا أمد الصوماليات هو سمان لهي مستقبل كدوان كان هذا عن الواحد وعن رامر كينا هو التقياستان إن هذا السوء إيماني لنا سيدح مع الموضة والحاجودة لكن قفل بو هالكم فردية إلو كفي كيلو ماشيان أو فردية معناها يا حمباسن shirkan wada tashiga ee lagu xoojinayo wada shaqeynta wasaaradaha ay qusayso arrimaha doorashooyinka iyo gudiyada ayaa fudaynaya dhaqan gelinta go'aankii shirkiga golaha amniga qaranka ee lagu go'aamiyay in sanadka 2020 ay doorasho ka dhacdo dalka Nasir Bashir Cali urbaahinta qaranka Muqdisho